gabadha maarkeeda shalay maad u nikaah weysay oo maarka uu istaagteen aad maartii ma u diidan nikaah waxaan u diiday waxa jirta dhaqan aan garan jirin ama maartii waxyaala aan garanayn ba meesha ka dhacay waxaan u caadeeyay inaan garanayno shariicadeeda maartii aan hor imaadeynin gabdhaha aan guurina ina maartii neef geela ama qalin geela ama sidii neef aare ama taati ugu badan 100 kun waa aan damba arimaas kor jir jirtay shalay marka waxa la igu imaado la yiri gabadha waxaad kuma nikaaxaysan nikaaxay waxa weeyaan waa 100 garaam oo dahab ah shalinkay lagu qiimeeyay 1 milyan ama ka badan saa daradeed ayaan diiday oo naarka inaan nikaaxa u diiday gabadhaas arintaasna waxa waatay run ahaantii aabeed uma waatay labada isguursaneysa ma ahayn maxay yeelay waxay ii sheegeen labada isguursaneysa ama wiilka gaar ahaan aad ii sheegay ina 100 kun oo shilinka Kenya maarkood inaad yahay laakiin gabadha aabeed ayaa waxa soo dhandiiday oo yiri 100 garaam oo dahab waayo oo u dhigantay shilinka 1 milyan oo lacag Kenya saa daradeed anoo ka baqay bulshadan haddaba fasaad lagu jira oo guurki maart maxan kuleed iska culis yahay inaad maartay fasaad anoo ka baqay dartay dhaarinta fur istaagay ayaan diiday saa darada waxa nabiga kaleey salaatu salaam taas macnaheedu waxay noqonaysaa deegabada maarkeeda qaali laga dhiga inuu maartii wax isguursade la waayo dhalinyarada ay guurlaan joogan gabdhii sidoo kale ay noqdaan fasaad ka dhaca waxa kale meesha ku jirta hadii gabadhii la 1 milyan aluunkii xal la dhaa ninkana meesha waa ka tagaa gabadhaas ma guursan karaan meesha marka waxa dhacay tafurra taasna waxay noqonaysaa macnaheeda laba ruux israbtay waxay soo galeysaa fala tacdiluhunna an yankixna azwaajahunna idaa taradu baynahum hadii laba ruux isku qanacsan yihiin guurka ha ka istaajirina ha u diidina ilaahay subxaanahu wa ta'ala leeyahay hadii loo diido finaa imaadaysa saa daradeed aanu waan diiday markii aan nikaaxa kulay soo gaartayna waxaan maqlay kulay markaa aanba aan maqlay qaaliga ayaa nikaaxay arrinta waa sidaas markii walaal waxaan ugu baaqaa dadka muslimiinta ah guurka maxaan ku yiraahdaa in maarta raqiis laga dhiga aan culays laga dhigin nabiga kaleey salaatu wasalaam waa kan leh acdamu nisaa barakatan aysaruhunna mu'una islaanta la guursanayo mid ugu baraka badan waa midda ugu kharashka yar islaan kasta islaanta ka kharash yar mid guurayda barakeysan yahay oo ilmeeda barakoob ay oo ninkeedani ay ilaahay isu barakeynaya meeshaad waxaad ka fahmaysaa mafhuum al-mukhalafa hadaan fiirina yaani islaan kasta islaanta ka kharash badan barakada inay yar tahay saa daradeed baan anaga u diiday walaal haddii weydiisay wariyaha maxaad u diiday waa billahi tawfiiq haddii ay xanuunno ku daashadeen xoolana lagaga aruursaday hosbitaalo xaaladaada aan waxba ka qaban ka reysa dhammaantood anigaa kuu sidee xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday hosbitaalka healthgate ee magaalada nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhaqaatiir ee aqoontooda iyo khibradooda sareysa kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhaqaatiirta takhasuska guud healthgate hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umulitaanka waxaana caawin doona dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda haddaba horey u gaar hospitaalka healthgate hospital bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1 ebr 1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku haleyn karo